السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدرين تمودنا وكسو دوادا واربحين كوبانا وكيغينا إشيسكي سومالي دي عنفر تردح مري إلا بدا مدحوين ديغان أي كسحيحين أيا وحا وككوبنا ليح قضوب ليح داسي قضوب أيا وحا فافاهين أيا وغان كنبت قليا دا ديغان كسومالي دا oo wareysiisay idaacadda SRTV ee la socda boon hagaag daawadayaal waxaan ugu la sugan caawa studiyaha SRTV ee hoggaanka nabadgelyada ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Dayib Axmed Nur oo markii ugu horeysay aan aad u soo dhaweynayo hoggaanka soo dhawow studiyaha SRTV aad baan kaaga mahadcelinayna inaad soo booqato ee hoggaan waxa jira heshiis dhawaan ay wada gaareen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo midda amaba dhigeeda deegaanka Canfarta ee waxaan jecel lahay bal anaga iyo bulshada wa faahfaahin dheeraad ah in aanu ka helo heshiiskaasi waa run sida laga warhayo asbuucan soo dhaafnay waxa shir uga socday hoggaaminta labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ee magaalada Addis Ababa kulankaas oo ay initiation kii sama qabaqabintii soo horay ay lahayd dawladda dhexe ee federaalka si guud dadkeenu wuxuu og yahay in goobahan xadka kala wadaagno deegaanka Canfarta in dhibaatooyin badan ay ka soo jireen muddo badan oo dheer dhibaatooyinkaas waxay isugu jireen kuwa waqtiyo hore soo dhacayay oo dagaalo u dhaxeeyay xoolo dhaqatada labada dhinac oo dhulka iyo daaqa isku haysan jiray kadib waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo xilliyo kala duwan la soo galay ba jirtay dagaaladii dhibaatooyinka iyo barakaca wuxuu bilowday xilliyadii ugu weynaa yani waxaan isleeyahay dagaaladii ugu weynaa iyo barakaca ugu weynaa ee magaalooyinka saddexda dadkii deganaa ee Soomaaliyeed laga soo barakiciyay xilliyadii isbeddelku uu dhacay wixii ka dambeeyay marka halka haddana xogo faahfaahin ka bixiyo waxaa jirtay saddex magaalo oo hadda ka hor labada dowlad deegaan ay ku heshiiyeen iyadoo dowladda dhexe ay goobjoog u tahay in dhul ahaan ay ahaadaan deegaanka Canfarta laakiin dadka degan ee Soomaaliyeed ay adeeg helayaan oo iskooda isku maamulayaan waxyaabaha horumarkaan ay dowladda deegaanka Canfarta ay u qabanayso heshiiskaas run ahaantii ilaa xilliga la gaaray iyo waqtigaas ay dhibaatooyin badan ka soo jiray oo ma uusan ahayn heshiis sidii loo galay u hirgalay muusan ahayn dadkaasuna xuquuqihii ay lahaayeen ee la rabay dowlad deegaanka Canfarta inay si samaysan seenin isbeddelkii markuu dhacay kadib waxa loo ogsoon yahay isbeddelka guud ahaan dalka ka dhacay wuxuu xambaarsanaa dabayl xurriyadeed buu xambaarsanaa oo qof walba oo wax talahaya xuquuqihiisa inuu raadsan karo aragti aba jirtay marka dadkii halka deganaa qaybo kamid ah waxay sameeyeen in maartay ay cadeeyaan marka dhalashadooda inay deegaan Soomaali yihiin ay u baahan yihiin in heshiiska dib loogu eego inay maad aragtay meelaha qaarkood calanka deegaanka Soomaalida laga taago iyay bilaabeen hawsha markay dhacday deegaanka Canfarta waxaan looga baahnaa in wada hadal iyo maadaagtay sidii heshiisyadii hore dib loogu noqon lahaa waxa ka khaldameen loo saxi lahaa in la galo laakiin sida ma aysan sameynin waxay markaa go'aansadeen in dadkaas ay meesha ka barakacayaan ka saaraan guud ahaantoodba dadkii sidiiba lagu soo barakaxiyay dowladda dhexe ciidamada ka socdo meelaha qaarkood soo gaaray ba jiray dowladda deegaanka Soomaalidu marka ciidamo rasmi ah waxay geysay ama ay qaadatay go'aankii golaha kabineega ee dadku in badan ay soo xilciliyaan deegaanka Soomaalida baa heshiiska jabiye soo xilciliyaan go'aanka wuxuu ahaa kadib markii ay dadku barakaceen meelaha qaarkood garbaciis markay ka barakaceen cadaytuna ay ka dhab barakaceen bay dowladda deegaanka Soomaalidu markaas uga go'aansatay maadaama dadkaas dad Soomaaliyeed ay yihiin inay badbaadiso oo maalintay ay ka badbaadiso cidda maartay gumaadaysa barakaceenaysa isla maalinka iyo maanta intuu u dhaxaysay heshiiskan ka hor dagaaladu way iska jireen xilliyo badan bay dowladda dhex soo kala dhexgalaysay ciidamo iimaanayeen heshiisyo la gaarayay heshiisyadaas intooda badan kuwo miro dhalay oo dadkii guryahooda ku celiyay maysan ahayn dagaaladu wajiyo kala duwan bay soo mareen laakiin si guud ilaa hadda dadkii ka soo kacay goobahaas saddexdii magaalo kuma aysan guriga noqon si nabad ah dowlad deegaanka Soomaaliduna faragelinta ciidan ay halka ka sameysay waxay ahayd mas'uuliyad saarayd inay fuliso oo dadka Soomaali dadka soo barakacay maadaama dad Soomaaliyeed uu yahay inay maad aragtay difaaca xaq bay u lahayd runtii dagaalka inuu dhaco labada deegaanba maslaxo uguma jirin dad nooma ahayn
runaanti labadan deegaanna wax badan oo ay wadaagaan ba jira ba daris oo ma kala go'a hayaan waligaa daris bay aan doonaan hal dal ay ka wada tirsan yihiin iyo hal xisbi la talada hayaa ka wada tirsan hoggaamintoodu waa dad nololeed isku mid ah oo xoolo dhaqata ah weeyo aan ka maarmaynin inay gurguuraan oo isdhex galaan oo korba meesha uu roobka ka dooyay sax xora xoolaha soo daajistaan waa dad islaam ah oo labaduba ma aragtay bulsho dhaqan ahaan iyo ma aragtay diin ahaan iyo dal ahaan isku nooc weeye marka dad ay munaasab ahayd in dagaalo noocaas ah ama ma aragtay dilal noocaas oo kaliya baraakixin ay dhexmarta maysan ahayn laakiin annagu waxaan is leenahay khaladaad ka jiray dhanka deegaanka canfartaba sabab u ahaa inay waxyaabahan badan ay dhacaan waxyaabahaas gudma ka laga soo tago iyo dhibaatooyinka dhaca laga soo gudbo dhibaatooyinkii marka ay sii kululaadeen ay sii cuslaadeen dowladda dhexe marka kulan bay qabaqaabisay labada deegaan bay marka hore la kulmeen oo tiim laga soo diray dowladda dhexe u yimid wuxuu ku soo horreeyey jibjigay deegaanka soomaalida waxaa la isdhigay maxaa xal noqon kara oo dagaalkan ku istaagi karo xal noqon kara qodobo laysla sheegay baa jiray qodobada waxaa ka mid ahaa annagu deegaan soomaali ahaan waxa aan doonayna waxaa weeye dadkii magaalooyinka deganaa inay guryahoodii ku noolaadaan si xor ah nabada u noolaadaan yaa maamuli xuduudaha deegaanku xagay noqon waa waxyaabo laga wada hadli karo oo maaragtay xiliyaka laga wada hadli karo iyadoo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla wey laakiin dadku inay guryahooda nabad ugu noolaadaan baa annagu rabitaanka annaga u ahaa ugu weyn sidoo kale hogaamintii federaalku waxay la kulantay dowlad deegaanka canfarta mas-uuliyiintiisii iyaguna kulley wixii ay u arkahayeen in dagaalkanu xal u yahay bay u jeediyeen kadib labadii hogaamin deegaan baa yaa laysugu keenay dood baa la galay in muddo saddex maalmooda socotay waxaa ka soo baxay marka heshiis aan isleenahay haddii sidiisa lagu fuliyo wuxuu xal u noqon karaa dhibaatadii faraha badnayd ee soo socotay heshiiskaas si guud qodobo lix uu ka kooban yahay laakiin waxa ugu muhiimsan waa saddex qodob weye qodobka koowaad waxaa weeye in xabadda la joojiyo dagaalka taasu markaa ilaa maalintii heshiiskaa la galay iyo maanta intuu dhexaysa wax dagaal ah oo dhacay goobihi iyadaha ka dhacay ma uu jiro in dagaal la joojiyana waa waxa ugu horreysay heshiisiinta laga bilaabo weeye labada deegaanba waxaan isleeyahay hawshaas iyada ah ilaa maalinka heshiiska hadda intuu dhexaysa way uu fulay baan isleenahay qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu ahaa in barakacyaashii ka soo barakacay magaalooyinkaas si bilaa shuruuda guryahooda loogu celiyo si bilaa shuruuda guryahoodii ay ugu noqdaan amniga ay ku helaan qodobka isagaa marka fulintiisu wuxuu u baahan yahay qodobo hoosaadyo uu leeyahay oo u baahan in maadaragtay la fuliyo dadkaasu inay helaan damaanad amni inay guryahooda ku noqdaan in waxyaabaha humanitarianka laga caawinhayo haddii dib u dhis guryahoodii tahay iyo haddii maaragtay dib u dejin ay tahayba loo sameeyo in dad yowgii colaaddu ay ka dhexaysay wadahadallo bulsho la furo oo marka ugu dambaysa yacni conferences labada deegaanba waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimmadooda iyo bulshadooda maaragtay hawshaas iyada laga dhaadhiciyo oo ay fulintada qayb ka ahaadaan marka sidaas darteed qodobka labaad ugu muhiimsanna waa in barakacyaashii bilaa shuruud lagu celiyo meelihi ay ka soo barakaceen wey qodobka saddexaad isna waxa weeye in la sameeyo a ka caagan dad hubaysan buffer zone in la sameeyo si ay dadkaasu aysan maaragtay eriyada ay colaadu iyo dhibaatooyin ka jireen aysan xabad uga dhexin in la sameeyo eriya ka caagan ciidamo hubaysan oo labada deegaana saddexda qodobbaa ugu muhiimsan heshiiska la gaaday waxaa qodobo oo kale oo iyaguna ku hoos jira in labadan bulsho wax isku soo jiidahaya oo kulamo oo wadajira la sameeyo in hogaamintu wada shaqayn ay yeelato oo dhibaatooyinku markaay dhacaan inay wada hadli karaan si deg degan ay u xallin karaan in la sameeyo in mustaqbalka labada deegaan administration border loo sameeyo ama referendum dowladda dhexe la qaado iyadoo shuruucda waddanka la marahayo in maaragtay demarcation la sameeyo oo deegaanka soomaalida meel uu maamulo kuwana afartana meel ay maamulaan hawshaas marka waxay u baahan doontaa waqti bay u baahan doontaa marka qodobada lagu heshiiyey ugu muhiimsan waa kuwaas weeye annaga ka deegaan soomaali ahaan waxaan isleenahay qodobadaasu hadday fulaan labada shacab ee kasoo kala jeeda labada deegaanba maslaxa ugu jirta waayo dhimasho badan barakac badan iyo hanti badan baa ku luntay dagaaladan sidaan soo sheegayna waa dad wax badan wadaaga oo hal dala wada degan hogaamintooda hal xisbi ay ka wada tirsan yihiin xoolo dhaqato wada ahoo daris oo hormarnaba inay aan kala maarmayna nabad ku wada noolaadaan hal diin haysto islaama weeye marka heshiiskaas inuu hirgalo annagu way naga go-an tahay
مركا ديجان كان درس كنا والله يقع فرا وحن رجينا إن يجون سلاس وكله وقع قناته قطب كانوا يقول نقوم هيمسن وعدت كاس إن حرية دي نبات كنا راضي هوي يجوا غريب هذي جوا مركا شيء كقام كاسو دينا كديجان هان إن عن هالشيء كحاجة عنا قصن كبرين دلالة دي ديوان وسمايل إن هذا لين إن شاء الله وياه هوجن أدبوا ما صنتها وقدم بين فرنت أدكارسيني سبلشاد محلات هاي أنا وكفى إيسان هي كلن كان أنا عاود شغنو فرين وفرين كصاب سن هالشيء كن لجاري يوم ما درت هاي قاب كير قريب تسويه تاو حانسلا هاي دولة بهالشيء كن جاري هجامين بجاري هجامين تونا وحي أودرين إيسا وشعب كذا سبي أودرين إيسا إن أي سنة بدو كن ولا ده مركا إن هالشيء كن لوجا ضمبيو هجامين تدقان كا لوجا ضمبيو baan gudahaan shacabka Soomaaliyeed kula daarmay hada la yiraahdo qodobka kale waxa weey si guud deegaankeena waxaan leeyahay amni badan ba ka jira oo waxa hada aqbado dhibaato kama jirto taagan waxaan si guud bulshada Soomaaliyeed u farhayaa in hay'adaha amniga ka shaqeeya ay si wanaagsan ula shaqeeyaan amniga deegaanka Soomaalida uu helay 6 sano hada ugu dambeeyay waxaan leeyahay isbeddel badan oo dhanka nolosha aba dhaxay isbeddel badan oo dhanka xurriyadda baan helay private sector kiba maarta booming oo cirka tagay dadku xurriyadda dhaqaaq bay helaan marka in amni la helo waxay aasa waxay sabab u noqonay in horumar la helo nolol wanaagsan la helo xurriyad la helo marka sidaas darteed in amnigeena aan wada ilaashano hay'adaha amniga ee hawlahaas ku jira ku hawlan sugida amniga waa dareemaysan geopolitics ahaan meelaha aan degna hadda waa meel dhibaatooyin badan oo amni darro ay ku heedaaman tahay weey haddii ay tahay caqabadaha ka jira dalka Soomaaliya shabaab haddii ay tahay bulshada xoolo dhaqatada xogood caqabadaha dhibaatooyinka gudahooda ka iman kara marka sidaas darteed hay'adaha amniga waxay u baahan yihiin in wada shaqeyn buuxda lala sameeyo oo lagu taakuleeyo hawlgalladooda shaqo markay gudanayaan ciidamadu deegaankeena baaxadda dhulkaas leeg jooga xuduudaha ilaalinaya amniga sugaya waxaa jira dadyow inta badan isku daya inay dalayaan inay institutions ahaan u dhibaateeyaan marka hawlaha aan leh excuse male waxa weeye qof amniga sugaya oo u dhimanaya bulshadii oo dhaxan u taagan roob u taagan qorax u taagan in yaani si dib yar oo institutionkaas la isugu dayo in bulshadii laga horkeeno bay dadtamaynayaan ismalihiin hay'adaha amniga iyo ciidamada guud ahaantood waxay macsuumiin ka yihiin dhibaatooyin dambi inay galaan laakiin shakhsi dambi uu gali karo institution ahaan wax lagu galahayo oo maanta jiro oo hay'adaha amniga deegaanka ay rabaan inay dad torjar gareeyaan inay dad dhibaateeyaan inay maaragtay dadka adkaadaan meeshii lama u jiro waxa laga shaqeynayaa waa sugida amniga kaliya marka dad yooga iyaguna maaragtay si dadban media inta badan isticmaala isku dayaya in ay bulshada ka horkeenaan hay'adaha amniga shaqooyinkooda markay gudanayaan hawlaha noocaas oo kale taa waxyaabaha xurriyadda loo haysta kamid ma waxyaabaha dadka xurriyad u haystaan kamid ma in institution amni oo maanta deegaankaas amniga ka jira lagu jiifo si dib yar oo qof intu meel isaga fariisto oo isaga soo qoro ama isaga hadlo wax iyaga ka horkeenaya dadka amniga isugu hayeen waa arrimahan excuse kala hayn hawshaas iyada waxaan leeyahay dad yooga gaar ahaan dhalinta aad wax u qora inay maad aragtay ay ka digtoonaadaan ka fiirsadaan maasleh